soo dhowow madaxweyneheenno u soo dhowow madaxweyneheenno u soo dhowow madaxweyneheenno u soo dhowow shacabku ku salaamaya satirkay ha ku ilaaliye shacabku ku salaamaya satirkay ha ku ilaaliye sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaaye saldhigaagu waa sharafey sahankaagu waa guuley socdaalkaagu waa nabade safarkaagu waa kayre iyo semaad bar waa qaade soo dhowow soo dhowow madaxweyneheenno soo dhowow soo dhowow soo dhowow madaxweyneheenno soo dhowow saxaafadda dhammaan bayba insha allahu tacaala aan ku mahadnagaane sida wanaagsan oo diiran oo nahaniin dhowaay oo magaaladaas nahaniin ka dhowaay yasiin ku mahadnagaane madahor insha allahu tacaala kulankaas kuwiin inuununa ka kulugna iyo rajeeyana maysii sheegay dhammaan dadka reer koonfur galbeed meel biyoonay roogen codso badan iyo nahniin jeedi codsagaas u haayi ini ununay hanis rashaxna imaarada ama mas-uuliyadda koonfur galbeed dembi ilaahay lay dhaafay laakiin maykay jeeday in la saafiyo hoos shakhsi ma aragnay walaago kelba kelba way doon ku fufokaday ilaan shakhsi la ka fufokadayna roogo ba maqnaado ma ilaahay raal lahow adin baatooyin badan nahay sida xilkaasa murashaxiinta isku mid ay insha allahu taala ya faade ku mid aha may rajeeyay dibaatooyin kan nahay sida hoob aan inay walaag iska guuleysada in aan inay wali tabartay ku qobada isiin ila jaro doontan insha allahu taala maybakumid aha ammaanka in insha allahu tacaala wali tabartaan ee unu ku gobano walwiin la gorodo ku gobana amba unna unuga ku gobadaana ka dhimana amba guul bacda je isku waraysana insha allahu tacaala asal salaam ilay dheelahay inta leh ka reebeen laakiin mayba ka dadaalane in ma aragne wala gorodo wada qobsan ani wal qobaday qulin nabo muusi wadada masan lihi isla qobadaan laakiin muusi gorodo wakina ka hay waqtiga idaan yeli dadka daalayi ee maynay ka nageyha hob ilaahay aro inagoo wada shaqeyna laska kala soonada may buuaha xildhibaanada maylay arrey codka geelkiisa qabtan lawal isin san tuugo haya may buuaha codkaasay ninka bakhiila lanki dadka iyo diinta iyo dalka madaxweyneheenno soo dhowow madaxweyneheenno soo dhowow
بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد إلهي أن مهد نغان أولا ثم ما يبقى أن مهد نغان قدوغ دور الشدة كونفور قلبة الصوماليا قدوغ ميها قدوغ كوحيقين قدوغ ميها حكحين رمان حبنها قدوغ دور الشدة كونفور قلبة الصوماليا سدوان أكسن غو احترام كله ويونينين كبدلين شهادة دي هراء أن قادة دي اللي إنك بدري أو اللي إنسي شهادة عصب أو أسسحي قدوميها عصب إيه دي أنك مهد نقع ما يرجع إياك أنفرق البيت إن دور الشكر ليه دور شداس حلال نقت حر نقت عدالة نقت لغنى دات انظلمين لغنى اللي انظلمين ما يلي إن شاك إن شاء الله تعالى دات قدام أنتيو إنونو أقول هذا دون نتيجة كستو صحيح هو قبل كاكوبات ما يلير أنشأنا دتك، لير كونفول قلبه إني يو، إسكفيلنا هذا دونم بإذن الله تعالى.